waxa jirtay nin dalxiisa ah oo Mareykanka oo tagay dalalka Carabta mid ka mid ah. Waxa uu la kulmay oday da'ah oo gidaar fadhiya oo tuugsanaya. Inkastoo aanay is aqoon, waxa uu tagay ninkii. Dabeetana wuxuu si xog wareeso, maadaama aanay is afgaranaynin ayaa odaygii da'da weynaa waxa uu ku yiri lillaahi. Markaasuu ku celiyey saddex jeer ama laba jeer oo kale, saddex jeer ayaa waxa uu yiri lillaahi. Isagoo markaasi la hadlaya ninkaasi caddaanka Mareykanka. Ninkii muu afgaran, hase yeeshee wuxuu ka codsaday in sawir ay wada galaan isagoo meesha fadhiya. Ninkaasi oo ahaa nin maalqabeena oo Mareykanka ayaa sawirkii la galay ninkaasi miskiinka ah. Sawirkaasi markii ay dhammaysteen ayuu dalkiisi ku noqday ninkii hantiilaha ahaa ee Mareykanka. Kelmaddii in loo fasiro ayuu markaasi raadiyey, waxaana uu u tagay nin ganacsada oo telefoon u diray oo uu yaqiinay oo ahaa isagu nin Carabah. Waxaana u sheegay in kelmaddaasi ay ka soo baxday nin miskiina oo dawarsanaya ama tuugsanaya oo isaga wax weydiisanaya oo ay ahayd in uu u asxaan falo oo wax siiyo ninkaasi miskiinka. Aad ayuu uga qiiroday, wuxuuna ogaaday inuu ninkii ka soo tegay. Dabeetana waxa uu sameeyey, lacag ayuu ninkii u soo qaaday gaadhaysa $1,000,000 Mareykanka. Waxaan la xidhiidhay safiirkii Carabka ahaa ee ninka tuugsanaya miskiinka da'daha uu ka soo jeeday. Wuxuu yidhi sawirkaasi ha laysla raadiyo iyo ninkaasi oo adreskiisu markii ugu dambeysay halkaa uu joogay. Ninkii ayaa helay $1,000,000 waa danjirihii ama ambasadoorkii oo nin miskiina lala doonanayo. Waxa uu siiyey markaasi uu ku fikiray lacagtan gaadhaysa $500,000 ha u dirin, waxa ku filan $200,000 oo kaliya. $200,000 ayuu wuxuu u diray ninkii ama gudoomiyihii gobolka ee dalkaasi ninka miskiinkii uu ka soo jeeday. Ninkii ayaa waxa gaadhay $200,000, waa gudoomiyihii gobolka. Ninkii ayaa isiri nin miskiina $200,000 way ku badan tahay, $200,000 uga dhig. $200,000 ayuu wuxuu u dhiibay gudoomiyihii degmada. Gudoomiyihii degmada ayaa waxa gaadhay $200,000 oo u socota ninkii miskiinka. Isaguna wuxuu is yiri $200,000 ninkaa way ku badan tahay, ee $200,000 u dir. Ninkii bilayska haystay ayuu u diray markaa $200,000 iyo sawirkii uu leeyahay isku raadi oo $200,000 xadsiisa ninka miskiinka ah ee gidaarka fadhiya. Taliyihii ayaa isagana damcii oo kala galay. $200,000 ayuu arkay inay ku badan tahay ninkaasi miskiinka, dabeetana $20,000 ayuu ugu dhiibay nin askariya oo uu yiri sawirka ayaa $20,000 qaad oo u geeyay ninka halkaa fadhiya ee tuugsanaya. Ninkii askariga ahaa oo labaatan sida ayaa isagana waxa soo galay damcii kuwii ka horreeyba ay sameeyeen. Miskiinkii ayuu u tagay wuxuuna ku yidhi sawirkan ma garanaysaa. Wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa wuxuu ahaa nin ajnabiya oo dhowr bilood ka hor halkan iigu yimid oo aan wax weydiistay. Wuxuu yidhi ninkii fariin buu kuu soo diray oo wuxuu ku yidhi Ilaahay baa deeq baxsha ee wax sanad la ama Ilaahay waxa ku siiyo. Ninkii miskiinkana wuxuu yidhi aamiin.